horta wardax aashinta inaanu gelin waxaan oran lahaa hadalka qodobka dhameystir horta horta ii kaadi anu horta iyadoo hadalkii aad ku jirtid baad ka boodaayay qodobka bal dhameystir anu hadalka dee adiga kuuma nuuri dadkana uma nuuri xataa anigu kay hor joogay xumeeya bayska akhraan ku qoraa si aan magdho uga helo adna waxaad ii sheegaysaa dad wada taagan faadumo way dhaqaaqdaa su'aashaad hadaad soo koobi weydo waan dhaqaaqayaa imikaan dhaqaaqayaa cidna taa weydiisan maa marka magaaladii lascaanood calan wada buluuga noqoto anu calanka buluuga waa ku soo hoos koray cashuurtii laga qaadayna waxma ka soo cuno sharba kuma qabo laakiin horta calanka asal ahaan yaa lahaa soomaaliya ka hor boqol sano ka hor qolada jinka caabuda iska lahayd oynu ka soo qaadanay wardaxaashi ninkeeda anigaaba aqaana weheliyaa la yidhaah waa weligaasi dawaafay hadba meel ka tegaya warka haatan u weynina waa inuu waamo iyo waaheen midkood waabkii ka taagtay hadda uu ku wardiyaayo warka soo hela heedhe halkaasaan dhigan abti markay noqoto aniga abtigay rumihi hooyaday la dhashay unbaa markan dee guurka u taagna xaara aniga ahaa hooyaday inaadeerkeed inaabtigeed ehelkeedu aniga wiigaya hadda taa la soco intaa ku soo koob somaliland halka lagaga soo duulay waa siyaasadda arrimaha dibadda aniguna markay somaliland taagantay dhaaxaan soomaali u doodaye de somaliland baan u doodaya hadal laysag dhigi maayo gacan shisheeye inay meesha soo gashay sababtaa waxa weeyaan dadka reer sool waxaasi kama suurto galaan burmiyeelkii halkay ka bilaabantay buuqu markiiba shiidka waxaa lagu bilaabay telesom iyo dahabshiil maxaa military bay ahayd dawadayaal halkan naga daawanaysa waa telefishinka horyaal aniguna cabdiraxmaan juun baan ahay barbarkayga waxaa taagan faadmo ibraahim oo ka mid ah fahda horyaal t v arrimaha siyaasadda iyo fankii ciyaarahaba ku xeel dheer faadumo xaaladda siyaasadeed ee somalilan halka ay maraysa iminka waad ogtay xaaladda laascaanood ka taagan bal caynkay kula muuqata adiga bismi illahi raxmaan iraxiim allahuma salli calaa maxamed aad baad u mahadsantahay cabdiraxmaan anigu markaan eega xaaladda somalilan guud ahaan gaar ahaan gobolka sool anigu waxaan ku eegayaa indha somalilan marka indha somalilan tahay dadka gobolkaasi arrinta maanta laga doodaya laba hadal ayay ina xasuusinaysaa waa hadalkii gaariya iyo kii maxaan kuraa galayd cali khaliif galayd mogta markaa xaaladda haddaan sii gudagallo oonu si foolxun sii gudagallo ma qurux badna laakiin si maratay deganaansho leh oo aynu geyiga iyo dadkeennaba u turayno inaynu u gudagallo ayaa horta wanaagsan hadday dadka gobolkaasi leeyihiin war somalilan ee keegan haddaynaa wada cunin de salaama sibob hadday leeyihiin waa lala dilaa ee ciddii la dilaysa gudaha iyagaaba ha ahaatee amniga iyaga isuga dee dowlad baa tihiine sibob laakiin halkaa aniga waxa iiga muuqata gacan shisheeye inay meesha soo gashay sababtaa waxa weeyaan dadka reer sool waxaasi kama suurto galaan burmiyeelkii halkay ka bilaabantay buuqu markiiba shiidka waxaa lagu bilaabay telesom iyo dahabshiil maxaa military bay ahayd in meesha shisheeya soo galay halkaasay kaaga caddahay waxaa kaloo su'aal mudan in si deg dega arrintani inay u bilaabanto oo marka magaaladii lascaanood calan wada buluuga noqoto anu calanka buluuga waa ku soo hoos koray cashuurtii laga qaadayna waxma ka soo cuno sharba kuma qabo laakiin horta calanka asal ahaan yaa lahaa soomaaliya ka hor boqol sano ka hor qolada jinka caabuda iska lahayd oynu ka soo qaadanay kan mar somalilandna isna waa jamaadaadkaasina waa jamaadaadkaa doontaba suro somalilandnimadu waa halkan soo maad garanin markaa anigu waxaan qabaa maanta somalilan halka lagaga soo duulay waa siyaasadda arrimaha dibadda aniguna markay somalilan taagantay dhaaxaan soomaali u doodaye de somalilan baan u doodaya hadal laysag dhigi maayo iyo yarsug midh baan kuu sheegayaa halka lagaga soo duulay maanta waa puntland waxaynu ogsoonnahay siciidani iyo xasan sheekh maxamuud oo kuwii tartan wada galay burmiyeel saasay isugu dhawaadeen dabeeta waxay heshiiskoodu ahaa hadduu xasan ku soo baxo madaxweynenimo inuu siciid ra-iisal wasaare noqdo xasan markuu soo baxay talo badan oo la siiyey ra-iisal wasaare kaleu meeshii keenay abid lama arag ra-iisal wasaare absama ah oo soomaaliya ka noqday ra-iisal wasaare hartii oo dhan buu madaxu xanuun waxaa la yidhi nin absamihi mar hadduu meeshan qabsaday sifaalaha inuu meesha uga saari lahayn ha la sameeyo soo maad garan siciidani waa ka go-aan degdega gaaray markiiba laascaanood buu buuq soo geliyey markiiba haddana wuxuu yidhi distoorka soomaaliya waa in iminka la dhammaystiro kii lixdankii waa laga yimid oo mid cusub bay sameeyeen oo qabyo ah kaa muxuu farowlay markuu madaxweynaha u dhammaystiri waay doorasho qof iyo cod waa in distoorkii lagu dhammaystiro ujeeddadu horta intaa kama foga waxaanaad ogsoonaataa ninka duulimaadka lagu yahay waa ra-iisal wasaare xamsi siciidani wuxuu doonayay in xaggiisa inta mooshin laga geeyo laga qaado xilka waxaanaad ogsoonaataa ra-iisal wasaare xamsi wuxuu ka soo jeedaa gobollo adadag jubbaland ayaa u taagan jigjigaa u taagan gaarasaa u taagan wajeer baa u taagan nin ciyaar lagu riixi kara maa markii hore haddii laga fiirsan waayo laakiin annaga in somalilan khalkha lala soo galo runtii aad baan aga xumahay soo maad garan siyaasiyiintayda somalilan inay ku mashquuleen muraada meel yaroo soka taallo
نعم كنا دارا شدي ويد قبا قبا معي يا رواية ذا ويكون فرنت سياسة سياسة قبل سياسة السومالي لو في الشيئين الأسعان ودوحي كسعودي على السومالي ونو هافاتش هل هتكر فاضي وحويا دسيات بالربا مركن هالك تشوبني وحي ورد شريد دقال كسعودي أفرتي حافظات باوضة شرود تكلمني يا تبيو أفكا سياسي هدو ماشا عيدا كنا ماضو وحي ونالا يرى هذا وحولي بوا أوكي دهب بعض الشمران دوس دوس سارن أي على يرى هذا وحد وايد الدبين مقع على يلا وردحش قال له ودودي المقع عادي محاك حاجة بحي وردحش ورتا وردحش انت انا نقرين وعن اران لها هذا قولوا كان لما يستر ورتا ورتا ايه كادي انا ورتا يضو هذا الكي اد كتر تدبط كبو داي قولوا كان لما يستر انا هذا الكدي انا كوما نوري داد كان اومن نوري حتى انا كي هرتو بي حمية بيش كاخران كقرا سي عن مقدو بهلو أبنو أبي شيء إذا ده وده تعرف فاضم وين دقائق ذا سؤال هذا ده سو كوب وده وان دقائق يا مكان دقائق يا إذن تاوي ديسن ماي ورده حاشي فاضم هذا مش ورده حاشي يركع جو الرئيسي معارض كانوا أنفرين وفر وحوي مركز سياسة داخل مها جودها سومال لان تعنت ورمدح وينها عدادية وردوك جودي الناس عدادية لكن مركز دبلة اللي كذا سو دولي هذا ده مدح عيد كأشر ده أو سومالي أنا وحنا كيان سحب الله كساريو ودكتور مركز دولة دقان كيس سومالي ده أثيوبيا قبل كده ما ستي عن فرق قبل ستي جل واحدا هل كان أفدار إن ما يرشل إلى هذا قرحي إلى يوم موية لي يجي أرما قبل ستي صدح ميلادين لقد جوا واحد الدون يا قلنا عفر الرعي قرنا قلنا أرما قلنا الله صور ده حد ما لبس صوره ده كده بربر حد اللي قبل سنة وياه أطبي قبل سنة ويدو وحريه عيدا كجل بيد ما تشري يعني اللي قبل سنة ويدان كتي كتي يجوا سو ما يدان قرن تبوا ساس حد اللي قبل سنة وياه كتي كتي يجوا ولين بس لا يسكوا فوق نادم وردها عشى بعد ويديس، وردها عشى من كذا أنا جاب أقنا، وهلي الله يرى، وأولي قاس الدواف حد بملك الدقية، وركها تلوينينا، وين وامه، يا واهن متكاد وابك كتاكتي، حد أكو وردي أيو، ورك الساهل هاد، هل كاسندك؟ ويدي دمبى وحى، آد لو هذا هي من براه بالشرع كا، أو إنه أكو مترين وابتوي هي مركز دمشق هاي، ناس كل سدر المورش. ولكن أنت تقول لي: "أنا أنا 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 arimi kalmadu uu ku shidayay baa shiina calay saahib baan kala ahaa hawada horta ninkaas waa nin balaaran waa ninkii sidoo reysa wasaaraha Soomaaliya roobla aanu ugu wada dhilaynay un baan arkay kiyo meesha Geneva la yiraahdo Switzerland waxay ahayd mooy ag taagan horta waa nin xataariya soo ma garanaysi ee marba san yar kala fogaano aqal la dhisayay oo lacagti kala noqday marka san aan codki kala noqday marka waxa la yeeshay culay hanbali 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 gabadha ku dhalatay waa taadi sanad sida sheegtay يا دي مليون غاري داود يا لي تاسو حنوغو ديل فلانقين كوبان اونيكي فادم ابراهيم كوسو حروت الحياة الفيش كوريال ان هلك دي كسو تبنيني انت اينو كولان كان ميدلا ميدا كوكل ميدونو حدي لانا هاي اسم قدن بوحي السادة داود